هذا راشنك نوكينا وانا واكل قدوني يا امراتك الله سهل الى شر الشيطان الله كجاب هاي قد دمارين تمسيبوين كقران كا امقا عيد الله صغابي يو صدما ايا مانتا شمكن او قويسسا كان كوبان دانير ددنا فاة يو كوكرا او كسو برك عي قيبا كميدا قوبل كشبه لده سي وحا اي غرقار وقاي بسي قده هاد دقمدا افقوي يدوليت كمقالة مقدشو لابكن او قويسس كان كميدا ايا غرقار كان فرنتا لوغو سمي يو هاد دقمدا افقوي اي قوبل كشبه لده سي هلكا سدح كون او كالي معاوندان لوغو قيب يي دوليت كمقالة مقدشو اغاسي ما واحدة غرقار كا صدما مروى سهراء علي يوسف ايا كور بحيساي غرقار كان جوجنا دغمدا افكوي او مانتا ان كو بخينن 2000 او قويس او اي وكيل كتahay خليبان علويه علويه علي ان waxaa dhinacayga taagan ان suduwaha samafalka gobolka ان shabeelada hoose ان maxamed yusuf iyo gudoomiyaha degmada ان afkoyo oo ay labadaba u soo wakiilatay in ay halkan ugu qaybiyaan sababo jira awgood ayada ay maanta ay nooga baaqatay hay'adda maareynta masiibooyinka mar walba waxa ay u taagan tahay in ay dadkan danyarta ay afursiin ku siiso meel walba ay joogto waxaan halkaan maanta ku bixinaynaa 3000 oo qoys oo ay maamulaan markaska culimada oo dad ay quudiyaan oo ay afur u sameeyaan ayay maanta hay'adda maareynta masiibooyinka waxa ay u geysay raashin maadaama bishii barakeysnaa ee Ramadaan lagu jiro si ay dadkaas ay bisha barakeysan ee Ramadaan ay ugu afuraan waxa hay'addu mar walba ay taagan tahay oo ay wadaa afuruntii dadka masaakiinta ee jilicsan ee aan ku tiirsanayn degmo iyo deegaan midna aan ku tiirsanayn oo ka soo barakacay ama ku nool xeryaha culimada ku nool mar walba ay ula garab taagan tahay in ay wixii karaankeeda ay gaarsiiso gudoomiyaha degmada afgooye ee gobolka shabeelada hoose abdullahi ismaan hiraabe iyo agaasimaha waaxda gargaarka gobolka shabeelada hoose maxamed yare ayaa u mahadceliyay hay'adda sodma ee maareynta masiibooyinka qaranka gargaarkan ay maanta u qaybisay qoysaskan waxaan raashin ku qaybinay degmada afgooye raashinkaas oo wakiil ka ahaa ka ahayd xiliban calwiya xilli waxaan leenahay waa maasan tahay raashinka wakiilka keed waa des inta macnaha dadkii aad ugu talagashay oo gaaray waxaan kala u mahadcelinayaa hay'adda maareynta masiibooyinka ee qaranka waxaan kala u mahadcelinayaa wasaaradda maareynta masiibooyinka ee Koonfur Galbeed agaasime sahro sidoo kale waa maasan tahay sidoo kale isku duwaha gargaarka gobolka Shabeellaha hoose oo maasan yahay raashinka tiradiisu wuxuu ahaa 2000 baalkii qoys inta lagu talagalay oo gaarsiinay waana maasan tihiin cid aan la cidii ka qaadatay oo maasan yihiin degmada afgooye maanta waxaan ku bixinay 2000 raashina oo wakiil uga ahayn xal dhibaanada si qurux badan noogu dhammaatay ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahadaas kale si gooni waxaan rabaa inaan u mahadceliyo agaashimaha waaxda gargaarka shodma si guudna hay'adda shodma oo runtii ummadda soomaaliyeed oo dhan u taagan habeen iyo maalin inay si qurux badan u gaarsiiyaan waxa la wixii la awoodo aad iyo aad oo maasantiin cid kasta lagala qayb qaatana waxaan leenahay waa maasantiin qaar ka mid ah qoysaskii maanta ka faa'iideystay gargaarkan iskuguna jiray dad naafa ah iyo kuwa kale aad u liita ayaa u mahadceliyay hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka iyaga oo dalbaday mucaawino kale oo dheeri ah in sidan oo kale loogu keeno dadkii raashinka noo keeneen waana waa kulu gadoowni yaa imraadkood allahu sahal ilaahay sharci shaydaan allah ku kajaab intan in ka badan inoo noo keenan rabna naftay waa naafanahay olooshina waa ka qalanahay bura liiga soo qali naftay baananahay waa u mahadcelini raashinkii waa noo keeni waa kulu gadoowni ilaahay imraadkood u sahal ajar ya sanaad allah ku siiyo imraadkood allahu sahal sharci shaydaan allah hijaab ilaahay meeshii lagu soo bixinay ilaahay waa kheyr qaba waa bedel kheyr qaba ilaahay u soo geli dhammadii iyoona timir iyoona ayada maareynta gargaarka waxay noo keentay qamadi iyo timir ilaahay maadi aanu laati mahad ayaa ugu haysan amaada ugu haynaa gargaarka ay noo keentay rubana fulinaha noo soo darta ilaahay qaar allah ku siiyay allah ku liibaanaya ilaahay shaydaanka la qaqabtay inta sharci la xijaab in maareynta mahadsan tahay عبدالفتاح محمد عثمان شبيل تي في
إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري يسوي هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لا سعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة